ciidanka xoog dalka gaar ahaan ururka 66-aad guutada 14 Oktoobar ayaa waxay howlgalo qorsheysan ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgalkan ugu fuliyeen tuulooyinka Degwareere iyo Waliba Malable oo dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wararka sheegayaan in halkaasi howlgalkii qorsheysan ee ciidamada ay halkaa ka fuliyeen ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 14 Oktoobar gaashaan la dhexe Nuur Maxamed Gaawo ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay fuliyeen kadib markii ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayaan tuulooyinkaasi hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu tilmaamay in halkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa waxay muddooyinkan balaba jibaareen howlgallada iyo duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dhowaan dowladda Soomaaliya duqeymay howlgallo ay ka fulisay halkaasi ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah gobol ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ay Shabaab gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda ayaana howlgallo isdaba jooga ka fuliyay gobolkaasi, iyadoona howlgalladaasi ay ku dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed oo gobolkaani maamulkiisa uu ka tirsan yahay ayaa inta badan ku celceliya inay ka bilaabi doonaan howlgallo ay kaga sifeynayaan Al-Shabaab deegaanada gobolkaasi ay ka heystaan. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaana lahayn ciidamada macuusleyda oo deegaanada kale ee dalku ay ka aasaasan yihiin. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaana waxa uu yahay gobol ay dowladda Soomaaliya ay ku leedahay xarumo badan iyo weliba xerooyin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallo isdaba jooga ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaana imaanaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya duqeymo ay ka fuliso gobolkaasi ay ku dishay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena howlgallo qorsheysan oo halkaasi laga fuliyey ay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ay kula wareegeen deegaano Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolkaasi. Ciidamada dowladda ayaa waxay sidoo kale howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaanada gobolada dalka, iyagoona halkaasi kala wareegay deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen.